gabadhii wiilkii waa uu siray intuu uu siri karo qof bini aadan guurkii ka aqbashay ayadoo jaamacadii wax u dhiman yihiin wuxuu yidhi markay guurka aan ka baxno jaamacaddaada waa sii wadanaysaa waayahay way ku tiri faamilgeedii wacda ani ilaa ilaa ninkaas baan rabaa faamilgeedu war ka joog waxbaro may bay tiri asagaa waxbarashada iga bixinaa waa la isguursay kadib wiilkii masaajidka muaadinka ka ahaa baa ii yimid nolol walbo aan soo maray midna kama qarin may tiri waan u sheegay inaan nolol iga soo burburtay inaan fidna iyo fusuq kasoo baxay ilaahay usoolaabta haddana noloshaan aan ku marka bushro iyo wiili waxaan ku soconaa barnaamijka sheekooyinka dhankayga waxaan noo hayaa sheeko la yidhaahdo guusha nolosha dabcan guul marki la yidhaahdo horta guul waa tii aakhiro loo shaqaysta laakiin guusha nolosha marki la yidhaahdo caqabado fara badan baa ka horeeya sheekadani gabar soomaali bay ku dhacday guusha nolosha la yidhaahdaa meel baan ka akhriyey kadib sheekadani waxay ku tusaysaa waxyaabo fara badan dhan walba isku rogeysaa oo nolosha bini aadanka ka mida ilaa aakhirka gabadha ay guuleysato marka gabadhani waxay ahayd gabar ku nool gobolada dalka gobol ka mid a waagi horena gobolada dalka jaamacado kuma uuli jirin oo muqdisho jaamacad loo soo aadi jiray markii gabadhani ay gobolladii waxbarashadii ku dhameysay gabar waxay ahayd oo friida yacni dhanka waxbarashada ku ad adag kaalmaha hore ka gashaa faamiligeedanu aada ugu faanaan gabadhii muqdishoy timid jaamacadii muqdisho ka bilowda dabcan dhaqanka magaalada iyo dhaqanka gobolka isku mid maaha yacni magaalada waxaa laga qaataa waxyaaba taraaxada ay leeyihiin oo shalmada ah oo binno cabaayado yacni qofka xijaab kuma socdo inta badan dhar fudfududay ku socdaan gabadhii jaamacadiiya tagtay gabdhihii magaalada dabcan waa ogtahay alaabihii laysku qasaayey lays marinaayey iyo balaayadiiya dheer yihiin yacni waa dhaldhalaal socdo gabadhii way la yaabtay gabdhow jaamacadda la dhigto wiilashahaa saabinaayo ka helo wiilashan yacni qofka nuuraayo inta badan raadiyaa gabadhii gabdhay la saaxiibtay waxaa la yidhi dariskaaga ku dayo amba ka darno bay soomaali ku maamaadaa gabadhii gabdhihii iskuulkii la saaxiibtay jaamacaddii la dhiganayay gabadhii adigu dhaqankoodii ay yeelato yacni inay asturnaantii wanaagii ay gobolka kala timid yacni ay reer baadiye dadku ku caynayaan ay aragtay dharkii bay qaadatay gabadhii aada iyo aada waxay dhigato ayadana niman shabido ay shukaansato ninb dabcan marka horta hooyo sembiri wallaahi hooyo waa boqorad marka guriga hooyada aada ku nooshahay ma arkaysid dhibaatooyin fara badan waxaad arkaysaa cuntadii oo lagu kariyo lagu siiyey haddii aada xanuunsato lagula xanuunsaday marka adiga aada wax baranaysa khaasatan aada haddana faamiligaaga la nooleen dhibaatooyin fara badan baa la kulmaysaa waxay la nooleed abtigeed abtigeed dabcan wuu shaqeeyaa islaam baa guriga joogto yacni maysan isku fiicnin gabadhii cadaadis fara badan bay gudihii kala kulantay wiil bay isbarteen waxa ugu sheekeeyey inuu ka shaqeeyo shirkado gabadhii wiilkii waa uu siray intuu uu siri karo qof bini aadan guurkii ka aqbashay ayadoo jaamacadii wax u dhiman yihiin wuxuu yidhi markay guurka aan ka baxno jaamacaddaada waa sii wadanaysaa waayahay way ku tiri faamilgeedii wacda ani ilaa ilaa ninkaas baan rabaa faamilgeedu war ka joog waxbaro may bay tiri asagaa waxbarashada iga bixinaa waa la isguursaday markii la isguursaday bil baa kasoo wareegtay yacni isbedel yacni banaanka waxa lagu sheegayo nolosha dhabtaa ma aha nolosha dhabtaa waxay timaadaa marka guriga laisugu yimaado dabeecadaha dhabtana markaasay soo baxaan haddii aada ku dulqaadan lahayd aada ku joogi lahayd waa khiyaarkaaga haddii aada ku dulqaadan way lahaydna dee waa adiga iyo nasiibkaaga waad ku baxaysaa gurigaagayaa ku burburaayo marka wax walbo banaanka laisugu sheegana run ma noqdaan wax walbo gabadhani ay samaysay gurigii markii la tagay waxay tiri jaamacaddii baa u laabanayaa wuxuu yidhi xoogoo faamiligii baasaan oo kan adigu cajal buu u shiday marka inta wax laga xalinaayo baan rabaahu yidhi inaa xoogoo ii kaadis okay bay tiri waqtigii waqti wuxuu iskuro jaamacaddii meesha way ka baxday gabadhii maalin maalmaha ka mida bay waxay tiri shirkadii uu u tilmaamay bay aaday markaasay tiri hebelow shirkadii bay tagtay kuwii receptionkay weydiisay ayadoo cunto u wada waxay dhaheen qof hebel aa sheegaysa weligiis yacni nagalama shaqeeyo liiska kuma jiro way wacday markaas waxay ku tiri warniyo shirkadaadii baa joogaa mana joogaa lay dhahee ku aawe waxay yidhi niyo aniga maxaa la dhahay maxaad kasoo doontay shirkadii yacni qaylo yacni shirkadiiba kama shaqeeyo ninka meel kale aan aada waay nimanka waxay tiri marka inta u laabata ayadaa isla saxna waxay tiri qofka hadduu idinka tagay kama shaqeeyo maxaa lahaa wuu naga tegay maa dhahdaan
warqofka aad sheegaysa magacaas weligiis shirkadan kama shaqeyna walaalay, liiskana noogu ma jiro. Gabadhii way amakaagta, way yaabtay, soo baxday. Haday soo baxday, habeenka markuu yimaaday bay ku qabsatay, tiri shirkad kama shaqaysiday, weligaana shirkadaas kama shaqeyna, xaqiiqda jirto ii sheeg. Markaasuu ku yiri anigu bajaaj laanaha, bajaaj baan kaxeeyaa, oo maxaa ii sirtay? Ninkii marba marka ka dambeyso dabeecadiiyaa kasii luntay, gabadhii kasii daran. Yacni marka hore been baa laysku sheegay, dabeecadihii dhabtiyaa soo baxeen. Gabadhii mar waxay dhahdaa qof dhan oo jaamacadaada u burburida, jaamacaddii kuma laaban karti, gobolka kuma laaban karti, maxaad samaysaa? Naagii buu shukaansi sii bilaabay. Markay weydiisana uu yiraahdo maxaa kaa galay? Gabadhii waxay in muddo ciilkaambiso, ugu dambeyn waxay tiri ifur. Marka guurkooda saddex bilood kasoo wareeyay, furayaa daacad minkaata ahaa, gabadhii madaxeedu sii way baxday, gobolkeediiya ku laabatay. Dabcan gobolkii qofkii fartaa lagugu fiiqayaa, gabadhii dhan oo jaamacaddii loo diray, nin inta raacday haddana guriga haysan weydaa lagu leeyahay. Xaafaddii waxay tiri hooyo, inkastoo hooyo ay tahay yacni weji wanaagsan iguma soo dhaweydno, anaana marka hore tiri aan ku caasiyo hooyaday xanaaq iyo waxaan kala kulmay, tiri iyo in xataa gabdhihii kale wax baranaya laga hormariyo, la dhaho naa hoosha qabo gabadhaa, waxbay baranaysaa, imtixaan bay aqrinaysaa, yacni gurigii baan ku ciilkaanbay tiri haddana, iyo gobolkii waxaan dhagaha furaystaba. Waxay tiri aaladahan lagu xiriiro baan gruubiyo gabdho ka barsay, tiri oo yacni dalka meelo ka baxsan Afrikadan ay joogaan. Gabdhihii baan la xiriir, gabdhihii baa waxay igula taliyay inay tiri inaan soo baxo Nairobi imaado oo aan shaqaysto. Okay baan dhihi tiri hooyo iibaan waxaan u dhijiyay tiri barnaamij ah in jaamacad Nairobi aan ka aaday, jaamacaddu lacag la-aantaa, qarashkii keliya la iga bixiyo oo beena qarashkii bixitaanka la iga bixiyay, tiri Nairobi baan taga. Hooyana waxay la hadashay tiri wiil habrartii dhashay, wuxuu dhahay, waxay tiri gabadha shoobin yar meesha ugu dir, jaamacad bay ku baranaysaa. Gabdhihii baan la degay tiri, gabdhihii markii aan la degay, gabdhihii baa waxay tiri wixii balaayay ahaa horta oo yacni faqsi ahaabay i barayn, tiri yacni inaan dharki dhigto oo xijaab xilli aan qaataba la sheegin, in aan waxay tiri oo iscadeeyo diilkii Ilaahay iyo abuuroba diilka wada dhigto, in waxay tiri aan sameeyo shukaansiyo, yacni ninba nin ninba nin, aan lacagta ka qaato nimankii, yacni niman Ameerika jira. Sidaa u shukaansanayay gurigii aan ugula noolaa, yacni sanadkan waxaa soo baxay waxyaaba akhlaaq daraa. Ninkii meeshaa jiray baa maalin wuxuu iga codsaday tiri sawiro qaabanaana. Kadib waxay tiri anuu maskaxdeeda weligii niman waa shukaansanay, laakiin waxyaabaha intaa la eg maskaxdeeda kuma soo dhicinay, tiri waan ka xanaaqay tiri. Markii aan ka xanaaqay, gabdhihii saaxiibadayna ani waxay ka shaqeeyaan waxba kama ogiyay tiri, ilaa hadda gurigaasaa un kula noolahay inay shaqaystaan magaalada kasoo shaqaystaan umaleya. Markaasu wuxuu igu dhahay tiri ninkan marka gabdhahan baa wiilal meelaha ka shukaansada, ninkaa kusoo leexiyay, gabadha kusoo diray. Kadib wuxuu yiri ma sawiro, ninkii waan xanaaqay tiri taleefonkii iska dameyay. Gabdhihiiyaa markay imaadeen aan dhahaa ninkii saawa, ilen waa saaxiibaday, waan ushee markaasi igu qusilay waxaas wax weyn miya, bay igu dhahaynay dhaa waa yaabay tiri maxay ka wadaan anoo isleh. Ninkii baa dhowr fariimood ii soo diray tiri, markii aan qadka gala waxaan arkay tiri asagoo leh ma gabdhahaasaa guri kula nooshahay, markaasaad dhahaysaa sawiro qaaban ma bixin karo, war waxyaaba ka qaldanaa samaysaa, anu gabdhahaasaan la noolahay nadiifaan ahayn kaama aqbalaayo. Waan sii qaracmay tiri, waan soo baxay tiri Nairobi anoo wadada socda, baa meel iska fadhiistay tiri, anoo meel iska fadhiyo dukaan hortiisa iska ooynaya, baa gabar ii timiday tiri abaa dukaanka wuu xiran yahay, salaad khudbaa loo xiray tiri dukaanka wuu xiran yahay, soo baxaan isa sii raacna, masaajid meeshaana u socdaa oo muxaadar iyo wax ka jirta isii raac, gabadhii baan iska raacay tiri masaajidkii aa tegay tiri. Waan soo wisqaatay tiri salaad aan xilli aan dukado aan la sheegin baan dukaday tiri, waan dukaday tiri. Waxaana ku arkay tiri masaajidka gabdho aada u asturan, qurux badan, xijaaban, qur-aanka akhrinaayo, qaar qur-aanka xifdinaayo, qaar salaada tukanaayo, qaar allahoodii baryaayo baan arkay tiri. Kadib salaadeedii aan dukaday waan ooyay tiri, markii aan ooyay gabdhihii ay igu soo xoomay tiri, waxay isdhaheen qoftaana ma shayaadiin bay qabtaa, qur-aan bay igu akhriyeenay tiri qur-aankii, yacni waan macaansaday tiri, waan sii ooyay, waan sii ooyay, maxaa ku dhaca, waxba iguma dhicin, ee baadilkan ku jiray baan la yaabnaayaa dhahay tiri. Waa soo baxay
ماني كاس وحانكو أنسي ترى إنا إسبدلو نلوشي دانا وحانكا بدلو ميل آن وحكا بلابانا ما أقاني ترى يعني عيد كلو آن لدوغا ما أقاني ترى قبلا حسبسا لدوغانا وصوبحي ترى مرغي يا إمادي إدنا لما هدلني ترى هبينكو أسكا عشي قبادي ميشا أسكا برانوا إسبراني ترى لمبرادان كلا قاداني قبادي با إسو حريري سي ترى ماني كلا وحي قترو أبا حفلة القرآن قلن شبينا جرتو هي ما هو قلن شبين تيدي أوكي بان هي ترى ماني كي كلا قبادي قلن شبين تيدا أهدر بانكشتي ترى ميشي أنتغي قبادي با هدية دي سي سي ترى هدية دي سي سي قلن شبين تيدي يالقاري قبادي وانس هدية دي بان فوري ترى وحايقا قصو بحي ترى كتاب قرآن كريم كا وعلى إيه هدية ترى وان صوب حيتر وحي كدن بيه سلاة دي دوان دوكنا يتر وإلي يابي ترين يتر قبلها يعني مركا سلاة دوكنا قور ما سوها نوانتي بيقول لي ترين يتر يعني سجل سجلسة وان كا أمو سجل يتر وما تشواهو ترين كتاب كيغ ماني كان سوقات وحانقو آنكو قاري تر فيسبوك آلاد دان كلها قبي أهان تيد إنا هودا كسارو نيمان كي بدنانا بلوغ آمو دسارو عيد والبان آه حرير كأجرو فيسبوك عصب سميستو نرحي جاوو ووين سوقتو تراح هذه وحيا بيقا قاونا اسكتورو كدب قبدي بان وحان كعصدي تري ان مساجد كلا يغو حيرو وان ميش وحكا برتو اني قو طلب ميلا وحكا بلا ولا ابا هوي مالي اسلا هذا النو حيقو تر هبرتا با ميش اسو دكت هبرتي اوني كيدا دي بدكو مغنا هبرتي بان وحي ميش اسبا دكنا اي ما دي تر واو يميد وان لشي كستو وحي وان لشي رقري وحي تر سو دك قرقال واني قو هبرتا انك وحو والبصة ايقو دعين باو شي قتري ماشي بان امي تر قرقي قرقي بان سو دكي تري وحان هذه ترى كتاب كيجي دين تيدي قرآن كيجي بان برشة قبلا بيترى وان حفتي مساج كل اللي جمه ويجرني ترى لركيجي الصرنا إلا أيو نقام باحرتي ترى واحد كل سكداي كدي بسدي عن هذه مساجد كا معلم معلم هكمل ده مقدم مساجد كا يا وحي تروح ويجهلي يعني وإيش على كدي أبيه سمو صادري أبتيجي أو قبيها برتي ده لو يمد قبل أنا يعني كهلني هنا أنا سيس داربنا أرين تبى على إيش شيء جاي وان في لوابة إلى نقطتي ثلاث سنة كذي واستغفر صدى إلى هبا وحن كره توقير كي يقول شرو يوافجي كدي بيلكي مساجد كم أدين كأها بقي يمد نلول والبو أن صومر من نكما قرن مترو وش شيء إن أنا نلول إذا صوبر برتي إن أنا فدنا إيو فسق كصوب حي إله صلاة تاتنا نرش عن قنولها هديت بوحي قد جيت رسد ذهبة رونا إيه بلن قاعدة ترويس إنه صن حتى حاس كلا وصن إلى كرسنين نلاش إنه حتى روانكو قول استويل كي بان كرسدي يعني قرآن كنا واحد دي شيء كذا مركو حكوا برسا قول والبو ولو بهيا يعني شيء كذا ويدرت لكن نحر كان كقاعدنا قول والبو لجاري إنه قد حان فر بدن أي كهريسو حانونا فر بدن أدمريسيت وحياه بقل دن أتكل عيسى مرك قرادة سلادة هرمر أومليسيت قبلها يعني وحي هرمر أومليسي إني ما لعك قادتو إسكش قانصتو جري إسك دجناتو صلاة إلهي تيعدو إلى حرير كذي أيضا وكلف وقادو بي هرمر أومليسي وقدم بيننا وحي كل جولي ستين إلهي ذي أصون قط إلهي ذي إسكو حرت إرد والبإلهي أفرعي قرآن كذي بقول عبتي مرك شيء كذا وحينا توصي صح وحياه فر بدن إن أنا وحياه بدن لقد دجن إن إلهي لو دوادو قول شقفك بين آدم كا وقاري وامركو إله ودواده وحول بنو أفضلانا يعني سيفيا ضد أيام قول شو وحي وأركان إن أدي كديبان إن قفك لديبان إن حق إسلام كبانستان إن واي بدن تها والله ضد أيام أنا كنا لا شو وح إجا مخن ملحن وان شقيستا لحد إذا لحد هذا قبى قرحنا وعليه أي قف اللي بكليه تدكو ما أمين سنة بقى قوشن إيو وحنا شيء غي بقى أو في عنا شها وناقة كل إني كوجر تب قبلا قف كإنه يها إسلام سببته إلهي أدوم ذي سو كم أنا شيكتا ما دام ونعمة الإسلام للسي نم عذا وجوين وحتى إنه قف إلهي كسي إسلام إنا تهاي كنا لما يستري أو لو إكي وايا لقد خلقنا الإنسان في أحسن التقويم أيو إلهي ده هاي دتك وحن كأبورني صورة مدو في عن سببته مثلا أديك وقبل نسيت أن أقرح ذب أنا هدي لو هذا مير لقعدي له أما أفكا جوك لا أفكا فرست أما ضوع على لو سمع لها صورة خلدنا نقول لها
مرك إلهي سبحانه وتعالى أدو مدي سيكون كيس إسقع إسكو جانجوي مرك قبل إن قفك مسلم كاه مؤمن كاه وإنو أقاذو نمعادي سأقوين إيقوشي سأقوين إلي تهاي إنو هايستو حارق إي كتابك إي أدو نماذا إلهي أدوني ذنكو كينا إنو فهنسية مر هدي الفهنسين تهاي أدي إلهي حريرك إذين دحيايا والله خروح يقول قفك إن كما خان مسلم كاما جرتو قفك مؤمن كأنا إيمان كيس آياته صنايا إنو يهي قف قوليستي او هر مر غاري مر هدي مسلم تها انت سياكو فيلان ان مريم.